هيئة جرمانيا أكرو أكشن أيا ديق راشين هو قيب السي لما بقول يكون تون قيس كنول شروع على جباني أوست مادة دق مد بورا ما قبل قاودل راشين كاس الله جو تلاقى لي دتك يا بارو سامي إنك صبر كعي بريج السومالان أي كسوغن دق عنا دق قبل قاودل تدوك لو واحد ديق راشين جارسيين لما بقول يكون تون قيس أوكله أوكو كلا بحسن دق عنا دق قبل قاودل وقارن تو حال كاس كهالي مسؤول كترسن هيئة جرمانيا أكرو أكشن مدن أمين وحنا كور رمي ديق لنا واحد ككوبن maanta halka waxaan joognaa waa shirac lagu baanay shirac lagu baanay raashiga maanta ku qaybinayna ma ahin community gi shirac lagu baanay laakiin waxa weeyaan waa raashin aan ugu tala galnay hindeysa waa raashin ma garanaysaa isku jira dadkii deegaanka iyo dadkii bariga ka soo qaxay labadaba aan muhiimad waxa weeyaan maanta waxaan halkan ku dhannahayna team aan u dhannahay waxa weeyaan gudidii abaaraha ee heer gobol oo ma garanaysaa saxana ka ku yahay odayada maanta ma garanaysaa nahagaya hay'ad German Agroaction iyo odayadii dhaqanka ee deegaanka oo dhamaantood way wada joognaa kulli raashinku waxa maanta aan bixinay waa 210 qoys 210 qoys ee maanta raashinka aan siinay waa raashin ku filan bisha wuxuuna ka kooban yahay kish bariisa aan half daqiiqa aan ha karton timira sokorti oo 12 kilo ya marka noocyo badan bisku kooban yahay marka ilaa 12 kilo digireen aan ugu darnay sidoo kale waxa iyagu halkaasii ka hadlay xubin ka tirsan gudiga taqulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha shirwac lagu baani waxaani ka mahad celiyeen deeqdaasi deeq ay bixisay ee jarmalku ayaa halkan ku qaybinaynay maxay ahayd waa 210 qoys sida uu sheegay in ka hayda ka socday markaas si fiican bay nooga dhamaatay la noo keenay raashin la siinay deeqa oo loo keenay beesha indheysi marka wuxuuna ahaa 210 qoys nimca ilaahay noo keenay ugu mahad celinaynaa iyaguna ka mahad celiyay dadkii deeqdaasi la soo gaarsiiyey ilaa si fiican bay deeqdii noo soo gaadhay ilaahay baa mahad hay'adda jarmalka waanu mahad celinaynaa hay'adda jarmalka waa tii wanaagsan tahay waan mahadnaq weynna waan siinanaa jarmalka mahad celinaa madaxweynaha beesha indheysa hay'adda jarmalka mucaawinadeedii way la soo gaadhay si wanaagsan bayna loo soo gaadhay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cabdiracafi tv qaranka burama